دمر كان أنت بدن يقان الرقم ما يقان ساعة ما أظن حبات الآن نواك إنك كاتي قرية نجقوا مركو هراء حفايد بالله حدا وقت ماله مركو دوننا وكاتشا مركو دوننا وصحراء ذا هذا باش أنا لعق بيشوكتا وحترتين أتكفرتو سلام مركو كفرتو وحلقة بقى أسبوع هراء أما الصدق حفع شيء وهو الرأي ساعات بيوفرس ساعات مركو تشوكا بقى ما بيد ما كيبالي تونشي كسوسي فريسو مركاسا الله قصبا مركاسو كاتشي ويا مركاسو مركاتشا ساعات كستا والله يلالنا يقولي قالنا يا وتعب حفايد مسيتو والله راعد حافظ ددك جوجو مسح xoolaha ka yaro ilaaliyaan abaar marka la wado maalmo la dhunta marmarba kursiga ka kaaca marmarba halkan waa loo dulqaataa waa la wadaa maalmaha dambe uu soo bataa 3 saacadoodba marba la wadaa maalmaha dambe wuxuu bartaa waqti la kaaca ay jirto laakiin waa caruur wali lama qabsan wuu ilaaba markay ka daadanayso ku oranaya kaada heesa kaada orod musqusha galo maalmaha ku xigtana meeshu ku sii kaaca maradu iskaga sii kaaca way wali maskaxdiisu lama ay qabsanin last minute ka inuu ku sheego akhiran sida ugu wadno waxaan gaarsiinaa 10 casho ugu badnaan bil markaynu wadno wuxuu bartaa in waqti la kaaca jirto meel lagu kaaco gaar ay jirto guriga intiisa kalena lagu kaaco inta ma wacdaynu ugu sheegnaa mise farsamaynu ku baraa ka warrantay inta ka yarnaa wariya dhageyso guriga lagu ma kaaco halkan guri baa la yiraahdaa xagaana musqul baa la yiraahdaa meesaasi soconaysa waa qosashay nolosho dhami markaa tarbiya hadaad maqasho waa tacwiid waa qof la train gareeyay qofkan waxa loo train gareynayaa inuu maxay sidaa noqdo ka soo qabo ilmaha waxaynu barraa markaa xaajadiisa inuu guto waynu ku train gareynaa waxaynu ku train gareynaa cunnada hooyadu waxa fiican markuu yidhaahdaba naaska lama siiyo naasku waa inuu waqti yeeshaa markuu yariyay matalan aad u yariyay waxa laga yaabaa saacad 2 saacadoodba mar in naaska loo jiyo walo wax badan nuugi maayo waqtiga badanna waa la siiyaa markuu soo yaro koro naaska caanihiisu way isla bedelayaan ilaahay baa ugu tala galay wax laaliya waxa daasad siisan waa poison ma jirto daasad dhakhtareed oo ilma la siiya all of them waa poison hadda idin melihi waa wax lagu meel waa sun carruurta la siinayo laakiin shirkadka oo inay dhaqaale waxay leeyihiin rag u fudaydiya waxa kan ma ha war mustafa sheegayo khubaradooda caynka leh wax uga fiican naaska hooyo ma jiro ilmeed ilaahay naaskaasi uu siiyay ilmaha da'du joogo wuxuu u baahan yahay ilaahay ka soo daaya maalinta lagu bilaabayo waxayna dhahnaa waa dambarku waa maxay waa chemical loogu tala galay meelaan weligeed cunna marin buu marayaa inuu hagaajiyo safeeyo marka hore naasku waa biyo ilaahay baa ugu tala galay ilaa iyo marka dambe laga gurinayana waa caana adag waa dhaqayo geel ragii maali jiray dhaqayo geeliya ma isku mid ah marka bilowga yahay dambarka laga maalayo isku nooc maaha intaa u dhaxaysa caan u isbedelaan markasta chemicalada nooc baa ku badan vitaminada nooc baa ku badan proteiniska jaad baa ku badan ku xidhan da'da ilmahan iyo siduu u korayo okay ilmaha naaska marka loo bilaabo ayar baa loo siiya markuu corona wayna dabdiga bartaa markuu yiraahdaba in la siiyo maaha hadhow ilaa laga gaadhayo marka laga daynayo saacaduhu way koraan waxaynu cunnadaynu barraa Soomaalidu inta badan mooyee ma cunnada la xajacla ka qabano ayuu daadinin iyo waxa laga yaabaa gaalada ma aragteen kursi yar inta lagu xidhxidho ayaa midaan waxba cuni karin loo dhiibaa blade yar iyo malqaad loo dhiibaa markaas halka ku daaday halka waxay rabaan inay hore u train gareeyaan dibadna training ka markuu ka baxo waxa laga yaabaa 2 jir maalintu gaadho ama 3 jir maalintu gaadho cunnadiisa isaga cuna innagana 4 jir islaan afka kaga guraysaa waad arkaysaa ama 5 jir soo fadhiso way halkan waa si qaldan ilmuhu intuu yar yahay inuu u train gareynaa inuu barto al-i'timaad ala nafs qofku inuu isagu isku filaan karaad rabtaa inaad barto siduu isugu filaanayana maalinba shay baad trainingkiisa bilaabaysaa haddaad kaadi ka daynta maalin bilowday waxaad bilaabaysaa cunnadana inuu isagu barto sida loo cuno maalmaha hore malqacadu kolba dhanbay afka ka maraysaa halkuu isku daadinayaa iminka miya gacantaadii afkaaga soo la daydayda
may wala train gareeyay trainingkii markuu ka batay ayaa haddaad indhaha isku haysiyo haddaad af kala haysatoona mirna miyaad la waayaysaa afka laakiin ilmuhu markuu yari wuu la waayaa trainingkaa markuu muddo wado alictimaad cala nafsi buu bartaa innagu waa sabir darannay ilmaha markaynu iskuulka geynayno adigoo degdegsan dabeetana labada kabood adaa ku jufo yidhaha barstaag xadhigga u xidha islaanta u xidhxidha haddaad kuwa gaalada ilmahooda aragto isagoo 3 jira waxa la baraa siduu dharkiisa u xidhan lahaa soo qaada ka ahaa badhinkaa xidh isagaa loo sheegaya u xidhanaya maalmaha hore nus saac bay qaadanaysaa inuu dharka xidhaa meeshan yare ay geeyaanna habarta joogtaa ka furi mayso waxaa odhanaysa halka istaag fur kaba horta iska bixi wuu bixinaya halkaasaa isaga saaraya sharaba halkan saar kan bixi halkan saar waxaa la barayaa qofka kani inuu ismaamuli karo waa la caawin kari lahaa markiiba daqiiqada lagu caawiyo samayn karaa laakiin waxaa loo train garaynayaa maxay inuu barto afka yimi bini aadamku sidoo afka ku bartaa sugu bartaa marka hore wuu dhegaystaa si uu dhegaysanayo codkuu bartaa dabeetana wuxuu ugu hor bartaa codka hooyadii iyo kaabihii hadday hadlaan wuu eegayaa isagoo waxay ku hadlayaan aan fahmaynin guriga haddii 5 qof joogto oo ilmaha halkan saaran hooyadii hadasho iyaduu eegayaa codkeeduu ka bartay codadka kale kadib asmaaduu bartaa inta badan iyo erey yaroo isticmaalo jumlo ma barto caano ayuu leeyahay markuu caano doonayo caano isii ma wada odhan karo biyo waxaa laga yaabaa waxa la cabo dhan inuu biyo u barto in la yidhaahdo ama waxa la cabo dhan inuu caano u barto ereygii ku soo horreeyo maalin bay erey buu bartaa kadib wuxuu bilaabaa hadal laakiin hadalka makhaarij alxuruf ma yaqaano meesha ereyga laga soo saaro xarafkan meesha laga soo saaro ma yaqaano wuxuu ku hadlaa erayada oo jajaban reerkoodun baa fahma markaa caynkaasuu leeyahay hooyadii waa kaaga tarjumaysa hebel buu yeedhaya waxaan buu sheegaya waxa isiiyuu leeyahay siiya dadka kale ma fahmin waxa uu sheegayo waayo makhaarijtii baa lunsan wali laakiin siduu u tijaabinayo makhaarijta bartaa dabeetana erey buu u bartaa kadib buu bartaa 2 erey in la isku xidho kadib buu bartaa jumlad in la samayn karo kadib buu bartaa hadalka in la xasuusan karo kadib buu bartaa inuu ku fikiri karo kadib buu bartaa inuu maxay waxay yidhahdaan 2 jir meelaha markuu marayo ilaa 2500 oo erey buu baran karaa 3 jir 4 jir tiraa loo hayaa qofkaasi markuu da'daa marayaba inuu intaa soo eray haddaanu intaa garanaynin waxaa la yidhaahdaa waalidku may train garaynin qofkan waxaa la rabaa markuu hadalka baranayo inaynan ku qoslin ama ka tumanin inaynu isku dayno inaynu u saxno erey cusub inaynu barno jumlad inaynu barno afafku luqadu waa waxyaabaha ugu weyn ee qofka bini aadamka nicmo ee ilaahay siiyey aadanahana waa wixii ilaahay ku karaameeyey nabi aadam maxaa lagu karaameeyey wacallama aadama asmaa kullaha intuu malaa'igta kaga mudnaaday maxay ahayd tan bay ahayd luqadu waxay yidhaahdaan waa nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadam ilaahay siiyey waxaad qiyaastaa qof bini aadama oo aflo oo dhagala qiyaas wuxuu dareemayaan kuu sheegi karin waxaad adigu dareemaysaa aanad u sheegi karin waxbaba luqadu waa akbar nicma saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu inoogu mana sheegtay alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu lbayaan baa ilahay yidhi callamahu lbayaan caddayntaa ilaahay baray altacbiir cama fi nafs luqadu waxay ka mid tahay aayaadka ilaahay lagu garto ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين بإلهي